aan kaligaana ka shaqeynaynay muddo hadda laga soo bilaabo febraayo aan ilaahay mahadiis shaqadii aan rabnay waa inoo qabsoontay wax guul ah amaanta la taaban karo aan ka haynaa shaqadaas todoba buundo oo nolo sameey iyo saddex buundo oo kasii dheer todobada buundo waxa waa waa biixireen saddexda buundana waxa waaye waa baawur mareen waaye aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda beeraha kanaalka isluubta magaciisana beeralayda ay u yaqaaniin kanaalka cambaha gumbe taasoo codsi aan u dirsanay dowladaha naga shasheeyo codsi u dirsanay iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka hirshabeelle codsigaan dirsanay alxamdulilaah ilaahay mahadiis waaye codsiga waa noo yimid waxay tahay haddii kambaniyaasha guud ee hirshabeelle ka shaqeeyo haddaad howl dalbato ee aad codsato inaad shaqaysato ee lagu aqbalo waxaa waajib kuga ah marka koowaad inaad shaqada adigu qabato ee aad ay noqon inaad dad kale sii siiso waxaa kaloo waajib kuga ah sida kambaniga allaale waajibaadkiisa u gudanaayo in cid kasta oo shaqo la siiyo ay u gudato sidaas laguna xisaabtamayo waxaa jira kambaniyo badan oo hawsha qaataan shaanga annaga beerilayaan nahay way shaangahaan shaangahu sida loogu talagalay maahaasi kale ayay u qabtaan kuwaasi marka waxaan leenahay way dhammaatay in sidaasi shaangahaas lagu fakado way dhammaatay meel aan la carabuulin in sawiro laga qaado way dhammaatay in beero aan la falin beero falan lasoo sawiro sidaan aan ku qabanay kambaniyo way dhammaatay in shaqadii lagu talagalay si kale loo qabto cid kasta oo shaqadeeda guda weyso wax dhaqaalena heli mayso tallaabona waa laga qaadaa kormeerka aan wadnana ma ku ekaanayso middaan waa tegaynaa dhammaan kanaalada laga qoday degmada Jowhar ciddii waajibaadkeedii sida loogu